saaka marka xafiiska imi waxaan dhageystay war ka baxay TV ga saab almarayna xalay inuu ka baxay warkaas oo dhinacyo badan ka hadlayay nin xildhibaanana ka hadlayay warkaas oo qayb iga khusaysay aniga ka wasiir xanaan xoolahan ama wasaarad ahaan marka ugu horeysa mashruuca wajaale ee taranta xoolaha aan ugu talagalay iyo tayeynta calafka waa mashruuc qaranku oo wasaaradda xanaanada xooluhu hindistay oo anigu markaan xilka la wareegay bilownaa siyaasadda wasaaradda xanaanada xooluhu ka leedahayna ahaa in lagu tayeeyo taranka xoolaheenna iyo caanihiisa iyo cadkiisaba intaba lagu tayeeyo isla markaana calafka xoolaheenna cunaan ama dooganba si u yaqaano oo noocyo badan leh lagu beero oo dabadna dooga nafaqada u leh xoolaha aynu dadkeenna ku baraarujirno oo barno mashruucaasi wuxuu qaabaysan yahay in dadka xoolo dhaqatada ah lagu tababaro siday xoolahooda cadkiisa iyo caanihiisa intaba u tayeen lahaayeen ay wax isaga bedeli lahaayeen xoolaheenna qaabkii aynu u dhaqan jirnay oo ahaa ninka xoolo dhaqatadiihi wuxuu tirsan jiray inta madax uu hayste adhiga inta neef uu hayste geela inta neef uu hayste lo'ah iyo wixii la mid ah markaa laakiin cadkiisa iyo caanihiisa iyo caafimaadkiisa midna lama daryeeli jirin imikase waxaan ku talagalnay mar haddii xooluhu ay yihiin lafdhabarka dhaqaalaheenna in la tayeeyo cadkeenna iyo caanaheenna iyo taranta xoolaheennaba oo aynu xataa gaadhsiino inaynu xoolaha kale caalam ku dhaqan hadday loo tay hadday geeltay hadday riyatay hadday ida tahay xoolaha inaga tayada roon xagga caanaha ama xagga cadka iyo xoolaheenna inaynu isku tallaalo isla markaana dooga xoolaheenna cunaa uu noocyo badan yahay dooga nafaqada leh ama aynu baranno dadkeenna lagu tababaro oo mashruuc u qaali ah xanaanada xoolaha caafimaadkiina wuu la socdaa mashruucaasu waa mashruuc loogu talagalay in miisaaniyaddeenna iyo dakhliga dalka laga sameeyo hay-ad inagu caawin mayso ajnabi kalena inagu caawin maayo wuxuu marayaa marxaladii ugu dambeysay imika oo loo xidhayay dhulkii xoolaha lagu beeri lahaa ama daaqaba lagu beeri lahaa laababkii iyo dhulkii kale lagu samayn lahaa cross breeding-ka ama laysku tallaali lahaa xoolaha way noo samaysan yihiin marka arintaa iyada ah waxa ka sheegtay oo mashruuca wax ka sheegay xildhibaan axmed yaasiin la yidhaha oo shalay ka hadlayay xildhibaanadii awdal ka soo baxay ahaa aniga xildhibaankaas halkan uu igu yimi wuxuu ii yimi bishan 11-keedii waxaan umaleya maalintii xildhibaanadii la dhaariyeyna inay ahayd bisha 3-deedii qiyaastii wiig buu markaa dhaarsanaa ama xildhibaan xalaaliyay noqday su-aalihii weydiiyey waxaa ka mid ahaa waxaad raaciseen dhul magaalo cad leedahay ayaa wajaa la raaciseen waxaan ku yidhi waxaad ka hadlaysa garan maayo wuxuu igu yidhi dad baa xidhxidheen waxaan ku yidhi warkaa anigu ma hayee meeshaad adigu dadkaa laga xidhxidhay iyo informationka iyo mashruucaad sheegayso hawshaa markaad xog dhaba ka hesho aan isku soo noqonno waa iga tegey dabeed waraysigiisa haddaan dhegaystay arintii arinkaaya kulankii oo ceebo badan oo qaranka uu ka sheegayo ilaa heer madaxweyne ilaa heer wasiiro ilaa dowladnimadeenna ilaa jiritaankeenna
ayuu sii daayey oo horgufay. Waxaad moodaysaa hadalkiisa markaan u fiirsaday saaka aan dhegaystay inuu ahaa hadal kiish laga soo daadiyo kale, oo sidii qof ciil qaba oo markii horeba wixii suuqa la joogay la soo galay golaha ee aan qarannimo danaynayn, wax afkiisa ka baxayana u meeldayeyn ayuu ila ahaa. Waxaan la yaabay wariyaashu hadii goor way qodqodaan dadka oo ayagaba hadalka keena, laakiin wariyihii baaba la yaabay Sab TV ee wareysanayay haddaan daawaday, wuxuu ku yidhi arintaad ma kicin dadweynaha, kamuu jawaabin. Marka waxaan islahaa wariyihii baaba ugu lax jecla roona dalka, waxa weeyaan annagu wasaarad ahaan dhulka ma kala xadayno. Kala xadaynta dhulka waxaa qaabilsan wasaaradda daakhiliga. Mashruucaasuna mashruuc ku xidhan gobol iyo degmo midna maaha, waa mashruuc qaran. Mashruuc qola sheegan karta maaha, mashruuc deegaan gaar sheegan kara maaha. Soomaaliland oo dhan waa mashruuca tijaabada taranka xoolaha iyo tayeynta calafka oo Soomaaliland oo dhan u furan u furay tijaabadii koowaad. Nasiibna way heshay eriyada aymaka wajaale, mashruucu xafiisyadiisu wadada wajaale galbeed wuxuu ka xigaa ninkii magaalada markaad gelaysaa aad arkaysaa, waxaan isleeyahay 100 mitir buu ka xigaa galbeed. Magaalada dhexdeeda weeye marka Soomaaliland baa mashruuca loo sameynayaa. Mashruucu cid gaara loo sameynayo maaha, ama deegaan gaara ama qolo gaara. Inanka hadalkiisa waxaa ka muuqatay qabiilnimo, waxaa ka muuqatay gobol, waxaa ka muuqatay dhulkii oo dadkii uu isku dirayo oo uu leeyahay waxbaa siri lagu xidhay iyo wax kala sheegayo. Waxaasuna waxa weeyaan wax qarankeenna dhibaya oo aan nin dooran oo ummad shacab soo doortay oo golo qaran imanaya uu ka taxadiro afkiisa inuu ka yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa ka hadalkiisoo kale inay Soomaaliland albaabadu xidhan yihiin, jiiraanku ay nolnahay oo albaabadii naga xidheen, adduunyadu ay ma garanaysaa inaga soo horjeesatay. Wax la yaab laba taasina noqoto. Waxaan isleeyahay muddadii 30 sano ee Soomaaliland jirtay mala arrimaha dibadda ama jiiraankeena maalin ay ka wanaagsan tahay ama marxaladeenu caalamku u qirayo ay ka wanaagsanayn ma jirto, oo gobolka oo qiiqaya oo wax meel walba wax ka jira dhibi ka jirto. Barta quree ka nabad qabta inay nahay xidhiidhkeenna inagu wax kastaba ka jira Jabuuti aad buu wanaagsan yahay maanta, xidhiidhkeenna Itoobiya aad buu wanaagsan yahay, xidhiidhkeenna Kenya aad buu wanaagsan yahay. Saddexdaba safaaradaha inaga jooga xidhiidh wacan baynu leenahay, gaadiidka cirka iyo dhulkaba waa inoo kala socdaa. Wax la dhibsado halkaa ka muuqdaana ma jiro asagu, laakiin wuxuu ka dhigay inay nahay qaran baaba aan jirin. Marka la eegayo hadduu ka hadlayo Soomaaliya, Soomaaliya innakuna ma ictiraafsana, iyaguna inu ictiraafsana xidhiidh ma lihin. Waa hadduu ka socdo oo ka hadlay ka turjumaya Soomaaliya. Xildhibaanadana markii horeba taxadir baa jirayo, maraa qaar laynagu soo darsaday baaba jiradii kuwa dalka caynka u baabiinaya media ka sheegaya caalamku dhegaysanayo. Marka waxaan odhan lahaa anigu taladan soo jeedinayo xildhibaanka iyo wixii la ra'ya shalay wixii aad suuqa la joogtay ee maalinkan maanta dareen haya kugu jiray, maanta waad ka kortay golo qaran oo golayaasha laga rabo inay dalkan taaba geliyaan ayaad ka mid tahay. Dowladdu waa saddexda golo qaran iyo cadaaladda ama garsoorka, intaas inuu ka koobanahay. Haddaan la iskaashano saddexda golo qaran iyo cadaaladda garsoorku iskaashan, waxa weeyaan dal soconaya ma nihin. Haddii innaku aynu wax jira iyo waxaan jirinba iska sheegno oo aynu caalamka aynu doonayna inaynu ka mid noqonno caynka u sheegno dad kala hadlaya oo kala socda oo aan isku mid ahayn baynu ahaanayna. Halkan markaa waxaan leeyahay aniga inta iga khusaysa ka wasiir ahaan, mashruucaasu waa mashruuc qaran, mashruuc qolo leeday maaha, mashruuc gobol leeyay maaha, mashruuc degma leeday maaha, mashruuc tuula leeday maaha. Halkaasuu u garatay wasaaraddu xanaana xoolo ahaan, waana mashruuc qiimo fara badan dalka ugu fadhiya, waana mashruuc dakhligii iyo cashuurtii dadka laga qaadayay loogu fulinayo, mashruuc la dhaleeceeyo
أمدد كله يسكدر معها مشروع لقى مارمية معها وحنا ندور نحولين ندوفنو دب دو دوفنو حول عفمات غبين ندوفنو حول تيالها عد كيسو دي ميزان لي هين ندوفنو ومشي عينو وحاصل انتجاب ده يترنت هذا كيش غينني واحد شرته مثلا هدي قفك لشيء قدولك هدبان كاو حلو شيء جيا هدبان غرم باته دستورك كاد جي وكيل غرن أما MP أرتكر كيس كوبي تبنا لا بيو تبنا وحقيقة يا دلك دلك إنتد كلية قال لك مشيين قيسنا لك مشيين قفنا لك مشيين دلك دات كاله دات كيا وجو وكيلة أيو كورنا يا وجو وكيلة دولة دولة دحين وحيد دن جود دلك الله أركه دن تجود بعد دن تجار كاله جفوري عليه دلك أنا كو أنا دقني أنا دقني dul reelay maaha dul beer aha maaha dul cid gaar ilaadey maaha waa dulkii berigi hore dawladii hore markii Soomaaliya isku jirayna ciidanku gacanta ku hayay beeri jiray imakan inta dalka soo galayna ciidanka qaranka ayaa gacanta ku haya oo anaga nagu wareejiyay intii kale gacanta ku haya marka ayna suxun sheeg sixir ka daran baa la yiraahdaa dadka qalad la fahamsiin ayaan TV ga soo fadhiistay la isku dirin baan TV ga soo fadhiistay aan sida bayaamiyo xildhibaanka iyo xildhibaanada degdegaya ee lamidka asaga waxaan leeyahay wari meedo lu xusgeyn week baad joogtay shaqooyinka qaranka lagu eegmaday may dhicin gudiyadii lagu talagalay inaad ku shaqeysaan wali mayn sameyn wixii aad dibadda la joogteen waxaan leeyahay hal degdeginay golo qaran oo qaranka kamida oo sawdkiisa caalamku dhageysanaya baa tiinay dalka u tura waxa sheegaysaan wax run ah noqdeen hadaas iska hadashaan oo sidaynkaas iska hadashaan oo ama madaxweyne ku kandham gareysan waxaan jirin ama qaranka wax qabadkiisi wax la aan ka dhigtaan waxay noqon doontaa deyn su'aal la iska weydiyo heeda sharci su'aal iska weydiyaan markana u diyaar garoodaan nin macsuum ma tihidine xildhibaanku dambi buu gali karaa waa tii idin sheegay maalintii gudoomiyaha maxkamadda sare idin sheegay dambiyada sida hawsha yar u galeysaan ee qaranka lagu duminayo ama lagu wiiqayo inaa ka taxadirtaan baan ku talin lahaa taasoo kalena aanay dib u dhicin goluhuna golo noqdo qaranka aan duminayna dhisaya ayaan ku talin lahaa gacmaha aynu isqabsanno ka wada shaqeyno danta guud cidii diida taasna maxaan cuno muuqan doona baa la yidhi way soo bixi qarankana madaxweynihiisa iyo awoodihiisa iyo awoodaha qaranka isdheeli tiraya mid waliba waxay u baahan tahay iskaashi inina nin awoodni kale ku isticmaalo looma baahna haddii laysu awood jeegtana cidda awoodda absolute ugu dambeysana waa la garanaya marka anigu arintaasaan idinku yeedhay waana mahadsantihiin qoladiinan TV-yada ee ii timi